waxaa magaalada muqdisho caasimada waddanka soomaaliya lagu soo dhaweeyey fanaanka caanka ah axmed cabdikariin maxamed axmed biif oo ka mid ah fanaaniinta casrigan maanta fankooda ka jaanqaaday guud ahaan goob kasta ayay degaan bulsho weynta soomaaliyeed waxaana magaaladan ku soo dhaweeyey golaha abwaaniinta soomaaliyeed koox faneedka badda cas oo ka aasaasan magaaladan muqdisho iyo fanaaniin jiil yar oo xilligan ka hana qaaday fanka magaalada muqdisho marka uu kasoo degay gegada aadan cabdulle cusmaan aadan caadi ayaa intaa kadib fanaanku waxa uu booqasho ku tagay hoyga uu ka degan yahay magaalada muqdisho abwaanka hobolada waaberi haddana ah gudoomiyaha golaha abwaaniinta soomaaliyeed abwaan maxamuud cabdulaahi ciise sangub waxaana intaa kadib soo booqashada abwaanku kaga mahadceliyey isagoo afkiisa ku hadlayay gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaaniinta soomaaliyeed abwaan xirsinuux aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa abwaanada soomaaliyeed ee saaka iyo guriga abwaan sangub u yimid in ay ku soo dhaweeyaan fanaanka axmed biif sidoo kale saxaafadda sharafta leh ayaan iyagana aada ugu mahad celinayaa muxuu ahaa doorka ka qaadanaya soo dhaweynta waxaan rabaa si gaar ah inaan u sheego in axmed biif uu yahay fanaankii koowaad isagoo gurigu ku degi lahaa ama hoteelku ku degi lahaa aan tegin si toosa u soo abbaara xarunta golaha abwaanada soomaaliyeed aad baan arrintaas muxuu ahaa axmed biif si khaasa aan uga mahadcelinayaa run ahaantii dhanka kale gudoomiyaha koox faneedka badda cas caaqil yari ayaa dhankii kaga mahadceliyey imaashiyaha magaalada muqdisho fanaanka weyn axmed cabdikariin axmed biif maanta waxaa farxad noo ah inaanu soo dhaweyno fanaan aada noogu qaali ah bulshada soomaaliyeedna sumcad weyn ku leh fanaankaasoo ah fanaan axmed cabdikariin maxamed axmed biif waanu soo dhaweyntiisii u taagannahay airboorka aanu ku soo dhaweynay haddeerna aanu joogno gurigii abwaanka gudoomiyaha golaha abwaanada maxamed maxamuud cabdillaahi sangub waxaa kaloo jooga abwaanin waaweyn oo ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada xirsi dhuux waxaan leenahay alfanaan kusoo dhawow dalkaagi hooyo ayaa dib ugu soo noqotay mar labaad waxaanu ku leenahay dalkaagi oo nabada kusoo dhawow waxaa dhankii ka hadlay fanaanka maanta lagu soo dhaweeyey magaalada muqdisho axmed cabdikariin axmed biif waxauna kaga mahadceliyey guud ahaan dadkii ka qayb qaatay soo dhaweynta fanaanku waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay 14 sano kadib inuu cagaha soo dhigo magaalada muqdisho marti sharafta aadka u ballaaran ee runtii soo dhaweysay aad baan idinka mahadcelinayaa waxaan ka bilaabayaa marka ugu horreysa shacabweynaha reer muqdisho waxaan ku xoojinayaa baxda abwaanada soomaaliyeed runtiina sharaf weyn bay ii tahay inaan soo salaamo aabe oo runtii halkan jooga oo ahna gudoomiyihii matalayay bahda fanaaniinta oo dhan iyo gudoomiye ku-xigeenka waxaan idhi oo go-aan ku gaaray in lay mariyo aabe aan soo salaamo runtii iyo ku-xigeenka iyo dhammaanba golaha abwaanada soomaaliyeed dalkaygii hooyo oo aan runtii ka maqnaa 12 sano waa dhowahay caasimadii dalka aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado dhammaan kooxaha muqdisho dhan waan u mahad celinayaa weliba bahda tv-yada honkaybal star tv ugu dambeyntii waxa uu si gaara ugu mahadceliyey fanaanku soo dhaweynta ay u sameeyeen fanaaniinta da'da yar ee ka hana qaaday fanka magaalada muqdisho kuwa oo kale ah dalmar cabdulaahi muuse dalmar aqiyaar iyo nadiire nayruus uu ku tilmaamay in ay yihiin xidigaha xilligan ka hana qaaday magaalada muqdisho dalmar ayaa dhankii kaga mahadceliyey axmed biif nimcaan xuseen cusmaan star tv magaalada muqdisho